ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeday beesha garxajis ayaa ka gadooday ciidamada beesha isaaq ee ku go'doonsan gudaha saldhiga goojcade isla markaana garan la ah meel allaale iyo meel ay ka baxaan ciidamada maamulka Soomaaliland ayaa galay go'doonkii ugu cuslaa kadib marka sida ilo xog ogaal ah ay xaqiijiyeen jid cadde yar oo aan la ogeyn oo maalmihii la soo dhaafay ay samaysteen roobabka da'aya ay saameeyeen gaadiid badanna ay jidcadahaas ka galeen ciidamadan ayaa waxay ku jiraan maalmihii ugu adkaa ee noloshooda waxayna u muuqdaan in si weyn ay ugu fashilmeen dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa jira dhaqdhaqaaq baaxad leh oo iska soo horjeeda oo ka socda gudaha saldhigga goojcade iyadoo halkaas aroornimadii hore ama 9 saac oo habeenimo laga maqlay rasaas goos-goosa xoguhu waxay tibaaxayaan rasaastaas in ay isku rusrideen ciidamada iska soo horjeeda oo gudaha saldhigga goojcade wada degan ciidamada beesha isaaq ee Soomaaliland ayaana u kala jabjabay ilaa dhowr qabiil iyagoo beela kala noqday isla markaana siyaabo kala duwan u kala fogaaday ciidamadan ayaa kuwa habar awal waxay doonayaan in lagu sii sugnaado gudaha saldhigga goojcade madaxweynaha Soomaaliland ayaana si gaar ah ugu ballanqaaday inay heli doonaan wax walba oo ay u baahan yihiin dhaqaalena ay ka samayn doonaan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood balse ciidamada ka soo jeeda beesha garxajis ayaan iyagu helin garab istaag la mid ah kuwa beesha habar awal oo kale waxaana ay gebi ahaanba go'aansadeen inay isku dhiibaan beesha dhulbahante si loogu wareejiyo beeshooda garxajis oo hadda dhulbahante ay iska ag dhow yihiin marka la fiiriyo dhanka siyaasadda ciidamada beesha garxajis ayaa in badan oo ka mid ah waxay isku soo dhiibeen ciidamada beesha dhulbahante iyadoo hadda gacanta lagu hayo guddiga 33-da iyo sidoo kale garaadadu waxay isku afgarteen in askari walba ama qayb walba oo ciidan soo dhiibta si toosa hubka looga dhigo isla markaana iyaga oo shacaba lagu wareejiyo dhankaas iyo odayaashooda waxaana dhankaas iyo beelaha dhulbahante ay ka faa'iidayaan hub culus si ay u helaan ciidamadan iyo sidoo kale hubkooda waxaana ugu dambeyn ay ku wareejinayaan ciidamadan jifooyinkooda iyo beelahooda odayaasha beesha garxajis ayaa waxay taageereen beesha dhulbahante waxaana magaalada Hargeysa shir ay ku yeesheen dhowaan ay kaga soo horjeesteen ficilada argagaxale ee Muuse Biixi Cabdi waxay sidoo kale iska diideen in ay qayb ka noqdaan guddi lagu sheegay guddiga wadahadallada oo Muuse Biixi ku dhawaaqay islamarkaana wadahadal siinaya oo isku soo dhoweynaya hoggaanka maamulka Soomaaliland iyo odayaasha dhaqanka beesha dhulbahante garaadada dhulbahante ayaa iska diiday dhowr oday oo u badnaa beesha Muuse Biixi oo dhabarka laga soo taabtay inay qaabilaan maalma ay si toos ah ugu dhibaataysanayeen caynaba ilaa iyo og ayaana si toos ah waxay ugu laabteen magaalada Hargeysa walow dhib weyn arrintaas ay kala kulmeen Muuse Biixi Cabdi ayaana dhowaan sii kala fogeeyey odayaasha isagoo jifahoosaadkiisa sheegay inuu u dirayo magaalada Hargeysa si dhaqaale ay uga sameeyaan wadahadallada socda odayaasha kale ee beesha isaaq ayaana arrintan si cad u diiday dhinacyada ayaa u muuqda in hadda iyagu beel ahaan ay u sii kala fogaanayaan isla markaana ay meesha ka maran tahay wax walba oo la xiriira in beel ahaan ay ku sii joogaan guud ahaanba deegaanada hoggaanka sare ee maamulka Soomaaliland ayaa u muuqda in ay kala bixbixiyeen isla markaana kala qaybiyeen xitaa beesha isaaq marka laga tago in Soomaaliland ay hadda beelaysay beelaha dhulbahante iyo sidoo kale gadabiirsay beesha dhulbahante ayaa qaaday dagaalkii ugu cuslaa iyadoo magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Laascaanood, Xudun, Buuxame, Taleex iyo sidoo kale Tukaraq ay ka saareen maamulka Soomaaliland. Dhowr iyo 10 sano ka hor waxaa sidan oo kale beesha dhulbahante ay ciidamada Soomaaliland uga saartay aagagga magaalada Buuxhoole iyadoo dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhaceen dhankaas iyo kala shaale. Tan iyo xilligaasna arrintaas ayaa si cad u muuqatay. Odayaasha ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan ciidamadan iska soo dhiibay dhankaasi ciidanka Soomaaliland ee ku sugan saldhigga goojcade waxaana si toosa loogu hayaa meel ka tirsan magaalada halka ay geeyeen ayaa ciidamadu waxay sheegeen in dhowr jeer hore dad sidaan oo kale isku soo dhiibay ay ku hayeen isla markaana ay tahay meel ammaankeeda aad loo ilaaliyo ayna adag tahay in la ogaado xogta rasmiga ah ee aagagaas ka jirta ciidamadan ayaa waxa ay inta badan yihiin beesha garxajis waxaase ku jira dhowr xubnood oo beelaha kale ee isaaq waxaa sidoo kale la soo wariyay inuu jiraan ilaa dhowr xubnood oo beesha gudubiirsaya
gudahaanba xubnaha is soo dhiibay ayaa u ballan qaadeen garaadada beesha dhulbahantay in ay u gacangelinayaan odayaashooda dhaqanka islamarkaana aysan jiri doonin cid si gaara u beegsata hoggaanka somalilan arrintan waxay ku tahay dhibaato siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni waxaana ciidamada ugu badan markay arkaan in la nabadgelinayo ay isku soo dhiibayaan dhankaasi garaadada beesha dhulbahantay si ay uga baaqsadaan dagaal ay ku dhinteen oo aysan aqoon waxay ugu dhinteen islamarkaana ay ku galaan duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaa sidoo kale dhinacyadan ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo u muuqda in ay sii kala fogeynayso shacabka s s c iyo sidoo kale shacabka gobollada waqooyi ee soomaaliya si gaara beelaha isaaq iyo dhulbahante maxamed kaahin wasiirka arrimaha gudaha maamulka somalilan ayaa dhowaan la weydiiyey sababta keentay in ciidamada somalilan xilligii s n m ay weerari waayaan magaalada laascaanood iyagoo weeraray magaalada boorama oo gebi ahaanba gobolka awdal qabsaday xilligaas s n m waxay weerar toosa ku qaadeen magaalada boorama waxayna qabsadeen guud ahaanba gobolkaasi awdal iyagoo ilaa iyo hadda sidii uga arriminaya waxay xilligaas ku dhiiran waayeen inay tagaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool maxamed kaahin marka la weydiiyey sababta ay ku kala duwanaayeen boorama iyo sool waxa uu sheegay in labada dhinac ay ku kala duwanaayeen gobolka sool ay joogeen ciidamo badan oo dowladdii milatariga u shaqaynayay isla markaana qalab ahaan aada u dhisan iskana difaacaya marka la fiiriyo in deegaankooda lagu soo weeraro maxamed kaahin waxa uu sheegay in xilligaas wadahadallo ay yeesheen dhinacyadii hogaaminayay ciidanka s n m la ysku afgartay in la weeraro gobolka awdal oo aan la weerarin gobolka sool waxa uu sheegay iyadoon la weerarin gobolkaasi inay jireen dagaalo toosa oo ka dhacay xadka labada beelood waa beelaha isaaq iyo dhulbahante isla markaana waxa uu sheegay in si weyn ay u loolameen taasna ay u arkiyeen haddii ciidamada s n m ay aadaan aagagaasi ay ka dhici karaan dagaal beeleedyo aan laysku aabba yeelin oo daba dheeraada taas oo tusinaysa in somalilan cid walbo ay ka adkaadaan ay dul fadhiistaan balse ciddii tusta xaqiiqada iyo inaan la qabsan karin ay si toosa uga meermeeraan hoggaanka sare ee maamulka muuse biixi ayaa u muuqda in caqabad walba uu ka wajahayo gobolka sool muuse biixi afka ayuu layrinayaa islamarkaana madaxa ayaa wareersan maalmihiisii ugu adkaa ayuuna ku jiraa iska badaa sool waxa uu ku sameeyey isaga ayaa ammaankiisa aada loo adkaynayaa islamarkaana laga dayrinayaa xilliga hoggaanka sare ee maamulka somalilan ayaana loo arkaa in hadda uu la wareegay ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan seelec balse waxa u muuqda fikri ahaan inuusan ka fogeyn muuse biixi cabdi markii ugu horreysayba marka loo sheegay inuu isagu sii hogaaminayo somalilan waxauu weerar afkaha ku qaaday guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan cabdirasaaq khaliif waxauna sheegay inuu ka gudbay xayndaabka dhankaas iyo somalilan islamarkaana mar dambe aan la aamini karin ninkan oo lagu magacaabo seyleci waxaa keliya oo ka qabtaa somalilan in meheradaha iyo goobaha ganacsi ee laga dhisayo magaalada hargeysa uu si toosa u daafuro islamarkaana waxaa la arkaa inta badan isagoo maqas weyn islamarkaana xargaha ku jaraya mana jirto wax shaqaa oo uu qabto marka la joogo gudaha somalilan waxa uu cayirsanayaa caayayaana guddoomiyaha golaha wakiilada oo shuruucyo kala duwan iyo sidoo kale howlo muhiim ah gacanta ku haya xisbiya dhanna matala sidoo kalena u hadlay dadkiisa iyo beeshiisa warqaba t v waxaa idinkugu soo gudbin doonaa saacadaha soo socda xaaladuhu sida isbedelaan sida isku bedelaan iyo sidoo kale dhallinyaradan cidda loo gacangeliyo